halayaabun waayaha iyo wixii yimaadaba salaam calaykum, aad baa laydi salaamaya saxaabta Facebook. Waa anigii mataantaydi Hibaaq kulliideen oo kala maqan nooga maydaan baran inagoo wada joognun bad nooga barateen mararka qaar mooyi hahey saaxiib saaxiib asxaabtada aad baan wada salaamayaa intay leegyihiin weli durba way soo bateen waxaan leeyahay soo dhawaada baranta maanta labadii mataanood dhiiggooda boqolkuu tegay qofkaa boqolkuu tegay ma maqan jirtay labu maraya laba boqol iyo waxuu soo sii carreeya maanta marba saalaakiin waan cabirayada iga sii dhiigi horto saaxiibayaal aad baan idin salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inta samaha jecel xitaa inta xumaa jecel waxaan leenahay ilaahay qalbigiina nadiifa ka dhigo ma garanaysaa de wax kaloo idin irahnaa baan garanayn baa anugoo intaa hayne maxaa laga hadlaya bro walaal waxaa laga hadlaya horta qofka bini aadanka markaa doonayso inaad wax ka sheegto waxyaabaha qaar aan la iska sheegin baa dee ood ku fashilmaysaa jira qofka bini aadanka waaba la arkayaa inuu caafimaad qabu soconayo lugaynayo oo dee haddaan kulaa maanta tiim bay baad qabtaa dee wayna qof dhuuban dhuuban noqotaa laakiin qof dharoo la leeyahay cudur baad qabtaa oo haddana soconayo lugaynayo quruxdaa leh balad ilaa wuxuu Hibaaq si fiican u eega ma idin la eegtay naag jadaaca ku dhacday wallaahi hadii maanta dhakhtarka la geeyay ilaan hal balaaso xitaa tayfoid laga soo helay ilaahayna waan ugu mahadnaqay alxamdulilah rabbi alcaalamiin hal balaaso tayfoida wallaahi baan xitaana laga helay waan caafimaadkayga maalmaano baan la soconaa waxaan markaa asxaabteeda leh waxaa dhacday asxaabay aan sheekada idin gudagalay waxaa dhacday ninka la yidhahda daahir calaso anigu dameer calaso iyo daba iyo horcadan u naqaanay af cadde eh waxa wuxuu yidhi ma taqaana abli qooto qooto HIV AIDS baa ku dhacay HIV AIDS waaba xanuun ilaahay baaba keena xanuun adigu xanuun shaydaan keenay oo urayo oo wad qalbiga kaaga dhacay qalbiga qof qalbiga ka xanuunsanaya adduunka wax ka xanuun xuli ma jiro adigu qalbiga iyo calooshooda ka bugta iyo maskaxda HIV AIDSna wax qaba adaa nooga dhow oo fadaraa oo ku daafad oo meel walba qalool meelna ka xishoon saaxiib sir culusan soo ogaanay usheeg waxaa naloo sheegay daahir calaso wallaahi idinku beemad moodaeedaanka ilaahay baa lagu jira dir ilaahay baan halkaa usoo fadisanay daahir calaso waxaa la sheegay inuu yahay gabadh haweeno oo la qabo oo nin qabana loogu dhaartoon ognahoo wallaahiyabaan ku oon idiin soo gudbinaynaa magaciisa iyo waddanku degay iyo guriga la dego iyo sirahoodii fidiyooyadooda dhowaan bisha marka anagu horta waxaan leeyahayba xataa haddaad xitaa naag tahay heedhade oo lagu qabo naagaa boos kaagama bano boosba kuma hayna ka waran booskii naagnimo kuma hayno noocaagaasna naag meel ugama banaana war naag iyo rag buu labada bood ka sii liidataa naag anagaaboo sharaf baan ku nahay naage nacallaa waxaatay ku yaalay anaguna leeyahay